halo waxaan ahay Tiffany Phillips oo ka socota bangiga amaahaha guryaha bixiya ee Premier Bank. Awoodda jinta miisaaniyad iyo kuwa deegaanadeeda waa xirfad nololeed muhiim ah haddii se aad deyn qabto oo aad rajaynaysid in aad maalgashato guriga mustaqbalka. Miisaaniyaddiisu waxay noqon kartaa tallaabada ugu horeysa. Halkan waxaa ku yaal tilmaamo ku saabsan abuurista miisaaniyad iyo adeegsiga si aad u abuurto qorshahaaga bixinta deynta. ku dir kaliya dakhliga aad heshid, ha ku darin dakhli sarreeya. Haddii aad ka shaqeyso shaqo guri ama talooyin, waxaad u qorsheyn kartaa waxa ugu badan ee caadiga ah halkii aad u bixin lahayd qadar si fidin ah. Haddana haddii aad isku daydo inaad keento guddi ama talooyin ka badan intii la filayay, taasi waxay noqon doontaa war wanaagsan. In badan waxay leeyihiin nidaam lacag bixin joogta ah, si simanna u bixiyaan bil kasta. Kuwaas waxaa ka mid ah kirada guriga, baabuurta, caymiska, adeega telefoonka gacanta iyo wixii la mid ah. Soo qor mid kasta oo ka mid ah kuwan iyo qadartood. Waxaan leenahay habab kala duwan oo lacagaha aynu u bixino bil kasta, sida korontada, gaaska, shidaalka iyo wixii la mid ah. Mid kasta oo celcelis waxaa lagu talinayaa inaad tix raacdo qoraalka bangigaaga. Ugu dambeyntii, laakiin ugu yaraantii, qeexi mid kasta oo ka mid ah qarashaadyadaada. Hubso in waxyaabaha ay ka mid yihiin lacag bixinta baabuurta ama bixinta kaarka deynta ugu xusay qaybta deynta, maadaama ay kuwani yihiin waxyaabaha aad rabto in aad ku soo noqoto markaad qorsheyso bixinta deynta. Hadda oo aad fiirisay dakhligaaga iyo qarashaadka, waxaan rajaynaysaa inaad ogaato meelaha qaarkood oo aad rabto inaad dib uga celceliso qarashka ama fursado aad ku bixiso deyntaada. Xisaabi lacagaha aad heli karto bil kasta oo go'aansana waxa aad rabto inaad kaydsato ama aad ku bixiso deynta lagugu leeyahay. Qaadista culays badan oo deyn ah ma keento kaliya walaac badan, laakiin waxay hoos u dhigi kartaa dhibcahaaga iyo ugu dambeyn awooddaada aad ugu qalanto deyn. Hadda oo aad miisaaniyad meel dhigatay, qaado liiskaaga waxyaabaha ku jira deynta, samee jadwal ku jira macluumaad muhiim ah, dheelitirka khatarta, dulsaarka bixinta ugu yar ee bil kasta. Waxaa jira qaabab badan oo lagu bixiyo deynta, adoo marka hore hoos u dhigaya dheelitirka ugu yar halka aad u weexinayso wixii lacag dheeri ah si aad u bixiso. Waxaad dareemi doontaa horumar xilli hore. Waxaa jira noocyo badan oo dhanka qadka aaladaha isdhexgalka, kuwaas oo ka dhigi kara miisaano fudayd ah iyo xitaa madadaalo leh. Kuwan qaar ka mid ah qalabka aad kula taliyo macaamiishayda: xaashidan shaqaaleynta miisaaniyad bilaha oo bilaash ah laga helo Freddie Mac, barnaamijyada miisaaniyadda ama dalagada sida Mint, barnaamijyada maaliyadeed ee shaqsiyadeed sida Quicken. Qof kasta oo bixiya deynta, waxaan kula talin lahaa inuu dhiso xiriir xoogaysan hawlwadayaasha maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay bangiyayaasha, macaamiisha, amaahda guryaha. Waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato maanta. Hubi oo fiirso video-yaashayada si aad diyaar ugu noqoto inaad u guurto guri cusub.